wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ayaa tartan ciyaareed ka furtay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco 22-kii bishan 2010-aad. Wareegan oo ay wasaaraddu ku sheegtay tartanka horyaalka kooxaha gobolka Tugdheer ayaa waxaa loo furay 22 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee Serie A-da. Furitaanka tartan ciyaareedkan oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay qabanqaabadeeda iyo maalgelintiisa ba leedahay ayaa waxaa hanaanka qabashada tartankani si weyn uga soo horjeestay, isla markaasna sheegay in aanay gabi ahaanba ka qaybgalin qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn gobolka Tugdheer, iyagoo ku sababay hanaanka farsamo ee tartankan ay wasaaraddu u abaabushay. Kooxaha tartankan qaadacay ayaa waxaa ka mid ah kooxda Goodir, kooxda dowladda hoose ee Burco, kooxda Gaashaan, kooxda Hodan Qayliy, sidoo kaleeto kooxda ciidanka Asluubta. Waxaanay ku sababeen in wasaaraddu aanay hanaanka ee gobolada kale uga fulisay tartankan horyaalka aanay magaalada Burco uga qaban, taasna ay u arkaan in xaqoodi maqan yahay. Tartankii uu ku dhawaaqay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaruhu sababaha keentay inaanu tartanka ka hadhno, aniga oo ku bilaabaya sababta koowaad inaanu tartanka ka hadhno waxa weeye, lambar kow, ballanqaadkii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu noo ballanqaaday mar aanu kulan kula yeelanay gobolka Tugdheer. Lambar kow waxaa ka ahaa in uu iman doono xiriirka Jamhuuriyadda Soomaaliland, tartankaana uu hirgelin doono. Laba, in uu tartanka gobolka Tugdheer heli doono muuqbaahiyaasha oo si leefaal looga daawan doono shaashadaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Saddex, garsoorka gobolka Tugdheer oo haba yaraatay aanu carbisnayn kala saarka kooxaha ku tartamaya wareega uu wasiirku magacaabay. Afar, caburin fara badan oo nagaga timid dhinaca wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Tugdheer oo haba yaraatay iyaduna aan noo saamixin inaanu soo bandhignay cabashooyinkeega, muxuu ahaayey aan aqbalin wax allaaliya wax fadhiya ma kala fadhiyaan la yeelanno. Sababaha faahfaahintooda insha allahu tacaala waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay Mustafa. Sidaa ka war haysaan, dee wareegyadii ka furmay gobollada lafaca gobolka Tugdheer waxaa furayey wasiiradii, agaasimayaashii, madaxdii gobollada, cid walba way joogtay. Halka muxuu ahaayey furitaankii la furay muxuu ahaayey tartankan ka socda Alamsey Stadium ee gobolka Tugdheer, cid allaaliya cid ka soo qayb gashay oo wasaaradda ma jirto. Run ahaantii marka la yidhaahdo tartan, qof kasta oo maanta gobolkan ku nool marka la yidhaahdo tartan baa lagu qabanayaa, niyadiisa waxaa soo gelaya in loo qabanayo tartan sharaf leh oo qiimo leh oo qaayo leh oo dee loo odhan karo waa tartanadii ka dhacay gobollada kale ee Soomaaliland. Markii aanu ogaanay tartankan inuusan la mid ahayn tartanadii kale ee ka dhacay gobolka, oo aanu isku dayna weliba inaanu ogaano sababta aysan tartanadii kale ee ka dhacay gobollada kale aysan uga dhacaynin gobolkan, waxaaba yaraatay jawaab waan weyn day tahay refereeyaalka madax bannaan gobolkii lagu qabanayay tartanka. Waa in ay u mataqaanaa tartan marka la qabanayo tartankaas uu noqdo tartan leh guddi, guddidaas oo haddii waxba yaraatee ay dhacaan amba buuqa amba calqalada amba mataqaanaa ay ka hor yimaada tartankii hore socodkiisii, dee loo noqon karo tartankii maanta ma laha waxba yaraatee guddiyo oo maanta loo noqonayo. Annagu qodobo fara badan markaanu eegnay oo aan suurtagelinaynin inaanu kaga qayb galno tartankii, waxaanu go'aan ku gaadhnay intaa uu sheegay Khaalid ayagoo ah inaanu ka baxno tartankii. Taas ayaa nagu kaliftay. War gobolkeennu intaa uu ka sharaf badan yahay, waanu ka mataqaanaa weyn yahay. Gobolka Tugdheer maaha gobol inta la yidhaahdo tartan baa la qabanayaa aan wax haba yaraatay aanu qalmin loo keeno. War waxaanu leeyahay, haddaad idinku tihiin madaxdii amba aad tihiin wasiirkii sportska ciyaaraha amba aan mataqaana maanta aad agaasimihii tahay, waxaan jeclaan lahaa oon halkan odhan lahaa war waxaan inooma qalmee gobolkan uma qalmo, ciyaartooduna uma qalmo. Haddii adduunka meel kasta la tago maahan gobol adduunka gobol kale la yidhaahdo gobolkaana waxa loo qabanaya ciyaaro noocaasa gobolkaana looma qabanayo. Marka hadalkaygii anigoo ku dheeraanay waxaan leeyahay wartan inooma qalantee intaad dib isugu noqotaan haddaad madaxdii gobolka tihiin waxaan wax ka bedela. Dhinaca kale, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Tugdheer wax ka weydiiyey sababaha weyda ka dhigay furitaanka tartan ciyaareedkan horyaalka gobolka Tugdheer, oo aanay maalintii furitaanka tartankaasi ka soo muuqan saraakiisha ugu sarreysa wasaaraddu, ayaa waxa uu ku jawaabay: maanta wasiirkii dhalinyarada ciyaaraha ee qaranka Soomaaliland uu mar walba u mahadcelinayo oo ku jira hawl degdega oo hawl nabadgelyo degdega oo u baxay ciyaar gaabo oo loo magacaabay guddida ciyaar gaabo
وترتك فر الله مركي الله عزنا ويكون بلن قاضي إن يا رحيلتان كا أي كسوق يبقى الدولان إسكوس ودحوري ومرك الله يقدر ترتمدي هري وسارة دن يرد يعيارو هاي كسوق بتي قبل ذن مرادي سول يسدك لا تقبل كأودل أي واحد ترتن كان كم مقدها بع سنان وحنا حسين مدن إن فريتان كترتن كان يعني كسوق يبقى لين مسؤولين توجو سر يسوي وسارة دن يرد يعيارو كم يدي هاي وزير كدن يردا أقسمها جودي سراكي شكله يسدك لا تمامل كقبل كتقدر سدك لا ترتن كان ينجب بهم بلجدا وين تبينت توسكا لو يقان اللايف كا وخالد بكيلو وراركا فقنا رقا حرتا ستار تيفي برعو.